kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkaee warbaahinta hiraaweyn qodobada warkeenna aad ku daawad doontaanna waxaa ka mid a soomaaliya oo laga cafinaya deyntii caalamka uu ku lahaa dowladda federaalk soomaaliya oo lagu ammaanay qorshaha markaasi ae u wajahday dagaalka ka dhankaa kooxda shabaab guddoomiyaha gobolka banaadir oo booqday gobo taariikha uo ku yaalla magaalada dooxa ee dalka qatar mucaaradka maamulka puntland oo ka horyimid guddiga ansixinta baarlamaanka uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi qodobka dibadda ee warkeenna aad ku daawo doontaana waxauu yahay qaramada midoobe ayaa waxa ay dalbatay xabad joojin degdega uo ka dhaqangasho gaza xilli halkaasi ay ka taagan tahay xaalad adag qodobadii kookoomna ee warkeenna ayaa daawateen haatana u diyaargarooba qodobadaasi uu faahfaahsan aan ku bilaabay soomaaliya ayaa la qorsheynayaa markaasi in saacadaha soo aadan laga cafiye deyntii caalamka uu ku lahaa soomaaliya ayaa la filayaa markaasi in maanta oo arbacaha taarikdun ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha diseembar laga cafieyo deymaha lagu leeyahay waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah oo soomaaliya uu oggolaan doonto inay dib markaasi ugu biirto nidaamka maaliyadeed ee caalamka kadibku dhowaad soddon sano golaha sare ee bangiga adduunka ayaa la filayaa markaasi in maalinta oo ah markaasi maalin arbaco ay ansixiyaan barta ugu dambaysa markaasi dincafinta soomaaliya sida uu markaasi aynu ka soo xiginay xubno ka tirsan guddiga sare ee imf ansixinta kadib soomaaliya waxa ay markaasi heli doontaa dincafis weyn taas oo hoos u dhigi doonta markaasi deymaha dibadda looga leeyahay oo gaaraya markaasi in ka badan afar bilyan oo doolarka maraykanka ah horraantii bishaan golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa soomaaliya ka qaaday cunaqabanteyntii hubka ee saarneyd muddo soddon sanno ah dowladda soomaaliya ayaa lagu ammaanay habkii u wajahday dagaalka ka dhanka kooxda shabaab madaxda ka qaybgashay shirka dowladda federaalk soomaaliya ay ku soo bandhigtay saddexda qodob ee markaasi dhammaan hoostaga amniga ayaa soo dhoweyn u muujiyey qorshaha ay soo gudbisay dowladda federaalka soomaaliya madaxdan oo ka kalo socotae wadamada markaasi daneeya arrimaha soomaaliya midooda yurub midowda afrika iyo sidoo kaleeto ururo markaasi caalami ah ayaa sheegay in ay ku qanceen qorshaha dowladdu ay ku wajahayso sugidda amniga guud ee dalka waxa ay bogaadiye markaasi doorka isku dabaridka ciidamada federaalka soomaaliya daraawiishda dowlad goboleedyada iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macaawiisli oo markaasi ah kuwa hadda ay la howlgelayaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya isla markaana dagaalka adag kula jira kooxda shabaab dowladda federaalk soomaaliya ayaa markaasi lagu dhiirageliyay sidaay ugu guuleysatay howlgallada looga soo horjeedo shabaab oo markaasi dhul baaxad weyn oo markaasi ay qabsadeen bilihii ugu dambeeyey howlgallada sida markaasi xawaarahale ay ku wadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka xubnaha taageere istiraajiyadan ayaa markaasi waxa ay ku tilmaameen inay tahay qorshe lagu kordhiyo markaasi culeeska kooxda shabaab looga saarayo sidii looga qabsan lahaa markaasi deegaanada de weli gacantooda ku jiro si markaasi looga gudbo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu shiir guddoomiyey kulankan ayaa dowladdu waxaay markaasi kusoo bandheegtay amniga guud ee dalka dibudhiska ciidamada iyo sidoo kaleeta howlgallada ka dhanka kooxda shabaab ee ka socday gobollada dalka waxau madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu tilmaamay inay soomaaliya ka go-an tahay sidii markaasi kooxda a-shabaab dalka looga saari lahaa islamarkaana adeegyada dowliga ah markaasi loo gaarsiin lahaa deegaanadaay haatan ay joogaan sida uu hadalka uu dhigay mucaaradka puntland ayaa ka horyimid guddiga ansixinta baarlamaanke uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdilaahi deni qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada maamulka puntland ayaa ka horyimid guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadka doorashada aa uu shalay uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi musharaxiintan oy ku jiraan markaasi garabka hubaysan ee musharaxiinta ayaa ku eedeeyay madaxweyne deni inuu soo magacaabay shakhsiyaad markaasi qaraabo la isaga iyo xubno ka tirsan ururkiisaka musharaxiinta waxay sheegeen markaasi inaan lagu kalsoonaan karin guddigan iyagoo sheegay in madaxweyne deni u markaasi uu soo magacaabay in ay u boobaan kuraasta baarlamaanka waxay sidoo kale ay ku eedeeyeen in madaxweyne deni uu ku howlan yahay in uu khulaaf uu ka dhex awiuro markaasi beelaha dhexdooda si markaasi xildhibaanka uu rabo uu ugala soo dhexbaxo marka laga soo tago musharaxiintan waxaa jira musharaxiin kale oo markaasi aanu hubeysnayn kuwaas uu soo dhaweeyey guddigan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi saciid cabdilaahi deni gudoomiyaha gobolka banaadir oo booqasho ku jooga dalka qatar ayaa waxa uu booqday gobo taariikha oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee dalkaasi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale oo safar shaqo ku jooga magaalada doohay dalka qatar ayaa waxuu booqday xarunta weyn ee markaasi egsbadoohay laba kun saddex iyo labaatan kuwaa markaasi xarun ay ku midaysan yihiin boqol toddoba iyo labaatan dowladood kuwaas oo loogu talagalay inay markaasi wadan kasta uo xaruntaasi uu kusoo bandhigo waxyaabaha uu caanka uu ku yahay sida hida dhaqameedka waxsoo saarka iyo sidoo kaleeta taariikhdooda guddoomiye madaale ayaa maamulka xaruntaasi waxa uu markaasi ka dhagaystay warbixin la xidhiirta xaruntan iyo waxaay markaasi u taagan tahay isagoo warbixinta kadib sheegay in soomaaliya ay tahay waddan barwaaqaa isla markaana leh waxsoo saar ballaaran oo markaasi wadamo badan oo caalamka ka tirsan loo iibgeeyo ugu dambeyna guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa maamulka xaruntan markaasi waxyaabaha lagu soo bandhigo taariikhiga ah ayaa <Tab>, isla soo hadal qaaday sidii loo abuuri <cher'>... lahaa markaasi fursado iskaashi oo lagu taageerayo horumarinta caasimadda <yapa> ee magaalada muqdisho qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen daawadayaal markeena akhbaraadka dibadda qaramada midoobey ayaa waxa ay dalbatay xabad joojin deg dega oo ka dhaqan gasho gaza xilli halkaasi ay ka taagan tahay xaalada adag golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobe oo kulana caadi ahayn ka yeeshay xaaladda kaza ayaa cod aklabiyad leh waxay ku ansixiyeen qaraar markaasi aan weli dhaqangelin oo loogu dalbanayo xabad joojin banaadinimo oo deg deg ah oo ka dhacda ghaza qaraarkan waxaa codeeyay ilaa iyo boqol iyo kontan saddex dowladood oo xubnaha ka a markaasi golaha halka toban dawladood ay diideen waxaana ka aamusay saddex iyo labaatan dowladood wadamada sida cad u diiday qaraarkan waxaa ka mid ah isra'il iyo maraykanka oo ku dooday markaasi in xabad joojintan ay faa'iide ey ku qabta kooxda xamaas qaraarkan ayaa noqonaya tallaabadii labaad ee golaha loo dhanyahay ay qaadaan waxaana xusid mudani bishii oktoobar ay ku baaqeen markaasi golaha xabajoojin bani aadanimo oo ay codeeyeen boqol koob-iyo labaatan dal halka ay diideen afar iyo toban dal waxaana ka aamusay afar iyo afartan dal xilligaasi maamulka falastiin ayaa soo dhoweeyey qaraarkan kuna booriyey wadamada inay israa'il ay cadaadiisay ku saaraan dhaqangelinta xabadjoojintan jimcihii lasoo dhaafay qaraarkan la mid ahaa oo markaasi la horgeeyey golaha ammaanka ayaa waxa uu ku dhammaaday fashil kadib markii maraykanku codka diidmada qayaxan uu ku diiday qaraarkan iyadoo saddex iyo toban ka mid a markaasi shan iyo tobanka dal ee xubinta ka a golaha ay haa ugu codeeyeen halka dowladda ingiriis una a ka aamustay dagaalka u dhexeeyey isra'il iyo xamaas ee soo bilowday toddobadii bishii oktoobar ee sanadkan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay siddeed iyo toban kun oo ruux oo u badan carruur iyo haween kuwaas uo ku dhintay duqeymaha israa'il ee ka geysanaysa marinka ghaza guud ahaana daawadayaal intaasi ayaa kusoo gebagebaynayaa wararkii ugu waaweynaa soomaaliya iyo caalamkeee warbaahinta hiraaweyn intaynu warkan warkiisa xigeynu dib ugu kulmi doono waa bahdii wararkai hiraaweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo bishaaro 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 shirkada isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kafiya balas kaasoo aad ka heli kartid nusdrilaa iyo otn hadaba ma camil nus oh, oh, kushuba nusdoar oo oh, hel gp oo oh, ay la socoto daqiiqo iyo konton fariin qoraaleed kushuba roo hel gb oo ay la socoto aqiiqo iyo otonfarin qoraaleed sidoo kale ma camil kushubo labadoar oo oh, hel gp oo ay la socoto oaqiiqo iyo qfarin qoraaleedub وفي ضحيه جي بي إيبر او اي لسعته لح بقاله دقيقه يلا وبقاله فريق قرى علينا sidoo kale macaamiil ku shubo tobandoar oo hel oo gb oo ay la socoto yoabooqooo daqiiqo iyo adex boqo farin qoraaleed ku shubo abaatan dolar oo heel toobaatangp oo ay la socoto auoaaroqo oo daqiiqo iyo adexoqosms sidoo kale macaamiil ku shubo otodar oo hel oqootgp oo ay la socoto un oo daqiiqo iyo ad boqo msaaawaxaaduga shuban kartaa ahab xidig halr l aar sellr xidig oages shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku haleyn karo